iyadoo weli aysan jirin gaadiidka xamuulka ah ee soo gala magaalada Johar. Haddana waxaa soo gala waxyaabaha lagu marmaanka u ah bulshada, si walba oo ay saameyn ugu yeelatay kala xirnaashaha waddooyinka ee uu sababay wubiga, ayay isku hooleen inaysan ka fadhiisan shaqooyinkooda caadiga ah. Kani waa Jango, waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Johar, waxaana uu warbaahinta City ugu waramay sida ay ugu suuro gasho keenida dharkan in si fudud lagu keeno. Waxa uu tilmaamay gaadiid fara badan lagu soo kala gudbiyo. Jango oo si hadlay ayaa baaq u diray dhammaan ganacsatada iyo bulshada kale ee ku dhaqan magaalada Johar. Walaa dharkaaniyaho waa aad iyo aad ayay u cuslaatay. Badeecada nooc waliba ay tahay in la keeno magaalada, sababa jiro aawadood sida fatahaadihii biyaha oo magaalada hareereeyey oo wada dhan ba aan u furneen fatahaadahaasoo haddana aan sano la yaqaano aan ku ekeeno sano walba ay soo baxaan biyaha. Dhibaatadaas aawadeed waxay kaliftay in magaaladii si adag badeecada ay ku timaado, badeecadiina sidaas aawadeed ay qaali ku noqotay. Waxaa kaloo intaas dheer awal ina badeecada horta kor alla ka qaashaybo oo u saameeyey coronavirus, halkii laga keeni jiray dibadaha qiimihii lagu keeni jiray oo qiimo debel ah u fuulay. Sidaas iyadoo badeecadii qaali u noqotay ayaa annaga heer heer Shabeelle, heer Johar, degmada Johar waxaan gaar ula noqonnay inay fatahaada na saameeyeen. Waana mahadsantiin. Waxaad iga warantaa dharkan ma gaadiid mayaa lagu keenaa mase diyaaradaa lagu keenaa? Gaadiidaa lagu keenaa, laakiinse dhowr gaadiidaa iska soo rogto, waa la isiska rogaa, wareeg dheerna wuu soo maraa, magaalada barigeedana laga soo geliyaa. Marka laakiin mar alaala markuu taraaga dheeraadana waa ogtahay qiimaha waa badanaa oo lagugu wado. Marka ilaahay waxaan fadligiis ah hadda biyihii inay yaraadeen, inay waddooyinkii furmi rabaano. Midda kale sicir bararka kale waxaan u coronavirusku uu sababay waxaan la qabnaa mujtamaca kale Soomaaliyeed. Hadda kadibna waxaan ku baaqayaa in boqotooyinka daanta wabiga loga dadaalo, annagana aan dadaalno. Haddaan nahay shacabka, qof walba uusan iska suubin wixii maskaxdiisa kusoo dhaco, kii wuu soo dayi kusoo dhacday wuu iska soo daynin, kii biriga beertaada biirada biyaha wuuga soo goostaslahay wuu soo goynin, kii waddada iska dhisanaya guryaha waddooyinka u dhisanin, magaalada bilicdeeda yaa lagu dheelin. Khaasatan suuqa inta wadaag laba qof maskureed goyi karto oo basib, mana la rabo magaalo madax sidaas inay noqoto lama rabo. Waana mahadsantiin. Wayahay marka kasoo qabo marka dharka iyo kabaha Johar oo loo keenayo ma doon baa lagu keenaa masna gaadiid ayaa soo geliya? Wallaahi horta wax meesha doon dadkaas passenger-ka masaakiinta ayaa qaadi kartaa, maana badeecadaha la keenayo waxaa lagu keenaa horta gaadiida lagu keenaa, xamar gaadiidka ka keeno meel dhexo keenaa, dhowr gaadiidaa loo sii kala diraa. Markaas kadib waa lagu wareejiyaa bari xigta laga soo geliyaa. Marka dhowr badeecada halkii baawuraa saddex baawur loo diraa si ay badeecadu kusoo kala fududeyso, cala baawurna waa kiro. Wayahay gaadiidka markuu Muqdisho kale uu kasoo qaadayo Johar oo usoo wado imisa ayuu ku keenaa? Wallaahi hadda taas qof walba heshiiskiisa waa, laakiinse lacagta ma yara. Lacagta ma yara, qof walba heshiiskiisa waa, soo isku fasaree waa, laakiin lacagta ma yara. Sheyga ugu yar waa 15-20, sheyga ugu yar. Kuwa kalena ninkii badeeco badan watana waa $100 wixii kasii kordha, 300 400 waxay noqotay, halka markii hore wax yar lagu keeni jiray. Bulshaweynta marka ay ka adeeganayaan oo kale, khaasatan wuxuu ku dhahaa qofka shaaraan rabaa, sarwaalaan rabaa, jooge imisa ka siisi marka? Fixed price uu leeyahay, shaatigana fixed price uu leeyahay, qiimo go'an uu leeyahay. Oo hadda aan maaragtaa wax laga sheega aan dhammayn, adiga hadda u baahan tahad oo ka iibinayna noo imaatay. Mahad Muuse Mahadi, mahad arkay warbaahinta City, magaalada Johar.